Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel waliba aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Boosaaso maamulka Siciid Deni oo ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah iyo hoggaanka ciidamada BSF-ta oo war kulul ka soo saaray colaadda magaaladaasi waa sidee haatan xaaladdu wararka Garaa TV ayaad ku daawan doontaan xildhibaanada mucaaridka ee Somaliland oo diyaariyay mooshin ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyaga oo ka jawaabaya dacwad ay maxkamadda sare u gudbiyeen xildhibaanada muxaafidka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaadaya tallaabo ka dhana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ka gadaal markii uu ka carooday warqad ka soo baxday iyo ciidamada gorgor ee dowladda Soomaaliya oo dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kalena wareegay deegaano horle qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan haddii aynu isxasuusino qaybo badan oo ka mid ah waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxaysta inay si dhaqso leh u caawiyaan dadka si dhibaataysan aynu ku bilownaa saaxiibayaal sidii aad horudhaca wararkeena ku daawateen xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn u kacsan halkaasi oo ay maalintii labaad ku dagaalameen ciidamada la dagaalanka argagixisada Puntland ee loo yaqaano BSF-ta iyo qaybaha kale ee ciidamada maamulkaasi oo toos ugu amar qaadanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka maalintii labaad ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa geysay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kaasi oo intiisa badan ay soo gaadhay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan maadaama dhinacyadu ay ku dagaalameen gudaha magaalada waxaana sidoo kale halkaasi ka bilowday barakici ugu badnaa oo ay sameynayaan dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Boosaaso si ay uga durkaan rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi maamulka madaxweyne Siciid Deni ee Puntland ayaa haatan aqbalay xabad joojin ka dhaqan gasho magaalada Boosaaso kadib dagaal uu dhiig badan ee ku daatay oo maalintii labaad ka dhacay gudaha magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Cabdisamad Maxamed Galaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojinta ay ku baaqeen isimada iyo ganacsatada maamulka Puntland si loo joojiyo dhiigga shacabka ee daadanaya waxa uu sheegay wasiir Galaan in maleeshiyada ka amar qaata taliyaha xilka laga qaaday ee hay'adda BSF-tu inay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland waxa uuna mas'uuliyadda khasaarihii ka dhashay dagaalka dusha u saaray Maxamuud Diyaano iyo ciidankiisa oo tilmaamay in ay qaladaad waaweyn ka galayaan shacabka wasiirka amniga ee Puntland ayaa sheegay inay awoodaan inay meesha ka saaraan dhinacyada ka soo horjeeda ayna haystaan hub badan oo lagu soo afjari karo balse ay u turayaan shacabka Boosaaso oo ay ka soo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo Galaan ayaana ugu hanjabay dhinacyada ka soo horjeeda maamulka Siciid Deni haddii ay xabad joojinta qaadan waayaan in tallaabo ay ka qaadi doonaan waxaana uu sheegay in ciidamada Puntland ay soo afjari karaan kooxda yar ee ka soo horjeeda kuna sugan qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso dhinacyo kala duwan ayaa ilaa haatan ka hadlay colaadda magaalada Boosaaso iyada oo mas'uuliyadda waxa ka socda halkaasina dusha loo saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kaasi oo isagu saacado ka hor ku amray
saraakiisha ammaanka ee maamulkiisa inay isticmaalaan wax kastoo hub oo ay haystaan islamarkaana ay soo afjaraan kooxda ka dagaalamaysa magaalada Boosaaso oo ah ciidanka BSF-ta Puntland oo ku horyimid tallaabo uu xilka uga qaaday agaasimahoodii uguna magacaabay mid kale. waxgaradka isimada Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda maamulkaasi waxay dhammaantood beeda dusha u saareen maamulka Siciid Deni oo ay sheegeen in uu markaasi xal u arkay in lagu dul dagaalamo dadka rayidka ah ee magaalada Boosaaso. dhinaca kalena war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee BSF-ta ayaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso shalay ilaa maantay kaasi oo dad badani ay ku barakaceen kuwo kalena ay ku dhinteen. dagaalka ayay ku sheegtay hay'adda in iyaga weerar lagu soo qaaday isla markaana ay ka xun yihiin dhibaatada shacabka lagu gaarsiiyay hubka culus ee ciidamada madaxweyne Deni ay ku garaaceen magaaladaasi. waxay sheegeen in yoolkoodu ahaa markii hore la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada Puntland balse aysan u dulqaadan karin shakhsiyaad ashaar dowladeed wata oo eedayn u soo jeedinaya hay'adda BSF-ta kuwaasi oo ay ula jeedeen madaxda Puntland sida Siciid Deni. warka hay'adda BSF-ta ayaa lagu sheegay in argagixisadii ay horey ula dagaalamayeen ay haatan ashaar dowladeed gashatay isla markaana aysan waxba ka haybaysan doonin. BSF ayaa ku eedeysay dowlad goboleedka Puntland inuu qaadi doono mas'uuliyadda dhibta shacabka gaartay maadaama ay diideen baaqi ay soo saareen isimada Puntland ee xabada joojinta ahaa. war-saxaafadeedka ay soo saartay hay'adda BSF-ta ayaa jawaab u ahaa hadal goodin u badnaa oo saacado ka hor ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Galaan kaasi oo dulucda wasiirku ahaa in wada hadal iyo waan ay la galayaan hay'adda BSF-ta qaadanayaan baaqi ka soo yeeray isimada Puntland oo horay ay u diideen saacado kadib si ay aqbaleen. maamulka Siciid Deni iyo ciidamada uu geeyay magaalada Boosaaso oo markii hore diiday xabad joojinta ganacsatada iyo isimada Puntland laakiin si haatan qaatay ayaa loo fasiran karaa guuldarro weyn oo ka soo gaadhay dagaalka magaalada Boosaaso halkaasi oo looga qabsaday gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Puntland ee laga keenay gobolada kale laguna daadgureeyay magaalada Boosaaso. ciidamada BSF-ta ayaa sidoo kale ay u suurto gashay inay la wareegaan dhammaanba goobihii lagu dagaalamay maalintii hore ee dagaalka taasi oo keentay in madaxweyne Deni uu aad u caroodo isla markaana uu wacad ku maro in uu soo afjarayo kooxda ka dagaalamaysa Boosaaso. khasaare kala duwan ayaa dhowr siyaabood u soo gaaray dadka rayidka ah. gaari ayaa ku gadoomay duleedka magaalada Boosaaso kaasi oo dad qaxaya ka qaaday gudaha magaalada Boosaaso waxaana dadkaasi soo gaaray khasaare kala duwan. sidoo kale maalintii labaad markii dagaalku uu ka bilowday magaalada Boosaaso ciidamada qaarkood ayaa tuuray madaafiic xooggan taasi oo ku habsatay guryo ay dad rayid ahi joogeen. guri ku yaala agagaarka masaajidka Salmaan Al Farisi ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku dhacay madfac waxaana ku geeriyooday 3 ruux oo isku qoys ahaa oo iskugu jiray oday gabar iyo wiil. waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa dala socotaan haatan Somaliland. xildhibaanada ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa xilligan diyaarinaya mooshin maamuuska looga xayoobinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo ka jawaabaya jahwareerka xooggan ee baryahani ka dhex taagan golaha wakiilada lana xiriira xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland. guddigii uu gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed u magacaabay xalinta khilaafka xildhibaanada golaha wakiilada ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuldareysteen xalinta khilaafkaasi kuwaasi oo sheegay in xildhibaanada taabacsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dhankooda ka socon waayeen dhammaanba waxyaabihii la doonayay in xalka lagu gaaro. sida laga wada warqabo toddobaadkii hore ayuu khilaaf horle
uu bilowday kaasi oo ahaa weerar iyo weerar celis una dhexeeyay golaha iyo koox xildhibaana oo cilaaqaad ama gacansaar la leh qasriga madaxtooyada had iyo jeerna ku sawiran difaaca danaha xukuumadda ee golaha dhexdiisa sharci iyo sharci darraba midkay doonto ha noqotee khilaafkani cusub oo sida muuqata doodaha labada dhinaca nuxurkiisa uu ku aroorayay xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta kaasi oo golaha wakiilada uu dib ugu soo celiyay madaxweyne muuse biixi cabdi xilli la doonayay inuu meel mariyo guddi xildhibaano ah ayuu guddoomiyaha golaha wakiiladu u saaray xalinta khilaafkani xildhibaanada u kala qaybiyay mucaaridka iyo muxaafidka kaasi oo loo diray sidii xildhibaanadu ay iskugu soo dhowaan lahaayeen balse guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta la hadlay maalin ka hor ayaa sheegay in xildhibaanada garabka xukuumadda ay noqdeen garmaqaatayaal islamarkaana ay guddidii ku guuldaraysatay xalinta khilaafkaasi waxaana uu sheegay in shirguddoonka golaha ay arrinta ku celinayaan annagoo ah guddi gaar ah oo loo xil saaray in aanu xalino waxaan ku guuldaraysanay inaan xalino khilaafkaasi iyadoo wax waliba ay ka socon waayeen xildhibaanada u janjeera dhinaca madaxtooyada waxaana uu si cad u sheegay in xildhibaanada muxaafidka ah ee taabacsan madaxweyne biixi inaanay jid iyo jahadiideen islamarkaana ay doonayaan inuu sii socdo jahwareerka ka dhex taagan baarlamaanka sharci dejinta ee Somaliland geesa kalena wararka haatan soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada mucaaridku ay xilligani dhankooda karkarinayaan mooshin maamuuska xayuubina kaasi oo ay la damacsan yihiin madaxweyne muuse biixi cabdi inay ku sameeyaan maamuuska xayuubin waxaana xaalka mucaaridku uu yahay mid u muuqda qaniya ka fujisa waxaa kale oo xogaha aynu helnay ay xusayaan in xukuumaddu ay wado qorshe kale kaasi oo ay ku doonayso in xaaladda khilaafka xildhibaanada golaha wakiilada ay u waarido dhanka ee golaha guurtida Somaliland si ay u dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay jidka ay jeceshahay u mariyaan muranka waxaana socday saacadihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo iyo xiriir arrintaasi ku aadan oo xukuumadda biixi ay la sameynayso golaha guurtida ee Somaliland si kastaba ha ahaatee arrimahani waxaa la kala ogaan doonaa saacadaha soo aadan iyadoo la filayo in qolo waliba ay qaado tallaabooyin hor leh oo la xiriira khilaafkani ka dhashay xeerka la yiraahdo 14 ee furista ururada siyaasadda Somaliland kaasi oo ay mucaaridku ka soo horjeedaan halka xukuumadduna ay si weyn u danaynayso iyo xisbigeeda kulmiye xeerkani muran ka dhaliyay ayaa dhawaan sababay in gacanka hadal uu ka dhaco xarunta baarlamaanka Somaliland ee magaalada Hargeysa halkaasi oo ay shanta iskula tageen xildhibaano ka kala socday mucaaridka iyo muxaafidka ka gadaal markii fadhiga golaha ay diideen inay soo galaan xildhibaanada muxaafidka xilli la doonayay in dood laga yeesho xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland waa hagaag saaxiibayaal haddii aynu wararka ku sii siqno ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabo ka dhan ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya kaasi oo soo saaray warqad markaasi gaf ku ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha ayaa si weyn uga carooday ka gadaal markii warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga lagu dalbaday in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhul lagu eedeeyay ra'iisul wasaaruhu inuu boobayo kaasi oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya warqadda ka soo baxday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa daba socotay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir kaasi oo ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyay inuu boobayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya isla markaana uu si xooga ku dhisanayo wasiirka gaashaandhigga ayaana amar ku siiyay taliyaha ciidamada xooga dalka General Odawa Yuusuf Raage inuu baaritaan sharciya ku sameeyo warka ka soo baxay taliyaha ciidanka badda
ee la xiriira in Rooble uu boobayo xilligani dhul ay leeyihiin ciidamada badda si sharci daraan uu u dhisanayo. taageerayaasha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday warqadda wasiirka gaashaandhigga ee la ogeysiyay xafiiska madaxweyne Farmaajo maadaama uu madaxii xukuumadda warqadda ka soo saaray isagoo aan hubsan hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka badda kaasi oo isaga qudhiisa gaf loo arkayay. xubno laga soo xigtay haatan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaruhu uu diyaarinayo tallaabo ka dhana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya taasi oo laga yaabo inay noqoto xilka xayuubin ama inuu qaado tallaabooyin kale. xubnaha ay warbaahintu soo xigatay ee ku sugan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin waxa laga yaabaa in Rooble uu qaado tallaabo uu shaqada uga cayrinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyadoo sidoo kalena ay suuragal tahay in xitaa xilka laga qaado taliyaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya kaasi oo isaguna si indhala-aan eedeymo ugu jeediyay madaxa xukuumadda guud. arrintani ayaa sidoo kale xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay tahay mid ay dabada ka riixayso filla Soomaaliya isla markaana lagu sumcadilayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani gacanta ku haya hanaanka doorashooyinka waddanka iyo amnigooda. waana xilli saacadihii u dambeeyay ay soo baxayeen wararka sheegaya in uusan wanaagsanayn xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka gadaal tallaabadii ra'iisul wasaaruhu shaqada uga cayriyay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kuwaasi oo si dhow ugu xirnaa filla Soomaaliya. waxaana madaxtooyadu ay durbadiiba bilowday in ay sumcadil ku samayso ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyadoo u soo maraysa wadooyin kala duwan. waxaa soo baxday warqadda uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaana warqadani ka muuqda qaladaad badan oo xirfadeed mana aha markii koobaad oo sidani oo kale uu qalad ka dhaco hay'adaha dowladda qaar ka mid ah. qaladaadka ku jira dhaliilaha loo jeediyay Rooble ee dhulboobka waxaa ka mid ah taliyaha hadlay markii hore waxa uu toos ula hadlay warbaahinta. ciidamaduna waa inay aad uga gaabsadaan la hadlidda iyo ka hadlidda warbaahinta mararka ay sameynayaan waa inay adeegsadaan afayeen ama waxyaabo kale. wasiirka gaashaandhigga ayaa wax ku xugminaya muuqaalkii la duubay yacni waxa uu taliyuhu sameeyay lama qaldana isaga oo leh tilaabo sii qaad taasoo arrinta dhan ka dhigaysa wax aan xilfad iyo nidaam ku dhisnayn. waana cilada aad uga dhex jirta hay'adaha dowladda in meel kasta taliye ama qofka ugu sareeyo uu wax kasta faraha isagu la galo. hay-adihii sharciga iyo arrimaha dhulka ku shaqada lahaa oo aan arrinta la xidhiidha dhulboobka ra'iisul wasaaraha wax doora laga siinin ayaa ka mid ah qaladaadka jira. tallaabo sharciya waxaa qaada sharciga oo leh hay-ado u fasira kadibna iyagu tallaabo qaada laakiin ma jiro qof isagu tallaabo ka qaadaya qof ku xadgudbay sharciga. waa tahay faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada gorgor ee dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose kaasi oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. ciidamada gorgor ayaa lagu soo waramay inay gudaha u galeen deegaanada Shaam Gare iyo Mubaarak iyo sidoo kale Jawhar Yarey waxaase iska caabin ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. taliyaha guutada gorgor ee Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanadaasi isla markaana ay jab xoogan gaarsiiyeen. Dayax Cabdi Cabdulle ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalka ka dhacay deegaanka Shaam Gare ay ku dileen ilaa 5 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab 7 kalena ay ku dhaawaceen. sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan agagaarka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fulisa gobolkaasi. xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana labada dhinac ay wadaan abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. si kastaba muddooyinkii u dambeeyay ciidanka xoogga dalka ayaa sare u qaaday
howlgallada lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya. wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo.